wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Soomaaliland mudane Farxaan Aadan Haybe isaguna goobta ka hadlay waxa uu sheegay in raaligelin wasaaradda duulistu ka bixinayso hadal ka soo yeeray maamulaha madaarka Hargeysa kaasoo ku wajahnaa isla markaasna qadaf ku ahaa buu yidhi sharafta wasiirka howlaha guud ee Soomaaliland mudane Cali Mareexaan waxaana wasiirka oo arrimahani ka hadlay uu yidhi waa tii dhacdadii ka dhacday madaarka dhacdada runtii waa ka wada hadalay wasiirka si fiican baan uga sheekaysanay duruuf iyo wadici iyo wixii ay lahaydba waa ka sheekaysanay runtii waa iska laab xaadhanay arrintaasi wixii ay xambaarsanaydba mas-uuliyadda qaran baan ahay jeerin maaragtay mararka qaarkood keenaysa maaragtay dareenka soo baxaya laakiin waajibku waxa weeye mas-uuliyadda in dulqaad iyo xikmad lagu dhameeyo wasiirka ka wasaarad ahaan wasaaradda duulista aanu mas-uul ka ahay waxaa jiray kelmaad aan wanaagsanayn oo ku jiray hadalladii mas-uuliyiinta wasaaraddeeda gaar ahaan maamulaha oo aan isleeyahay dee wadcigii meesha ka dhacay iyo warbixintii way ka yar baxsanayd oo aflagaadii qadaf ahaa kuwaana anuu mas-uuliyadda hormoodka wasaaradda waan wasiirka waanu ka raali gelinay runtii arrintaasina halkaasay ku dhammaatay.